jamciyadda umada alkhayriya ayaa waxa ay deeq lacag u qaybisay 300 qoys oo agooma ah lacagtii dharka ciidda amba ay ku ciidi lahaayeen dadkaasi danyarta ah waxaana deeqdaasi lacageed soo bixiyay dadka muxsiniinta ay ka tirsan jamciyadda umada alkhayriya kuwa ku nool qurbaha iyo kuwa ku nool dalka gudihiisaba waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay boodhka amba mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee jamciyaddaasi iyagoo u mahadceliyay cid kastoo ka qayb qaadatay deeqdan la soo gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa iyagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadka soo bixiyey ama xubnaha ehelka ah ee u soo damqaday ehelkooga jilicsan ee weliba agoonta ah ee weliba gartay maalinta ciidda inay iidsiiyaan ehelkaa jilicsan wixii haba yaraatee laakiin soo xusuustay inay sannadkii saddexaad la qaybsadaan ciyaalkaas aad baan ugu mahadnaqaya ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro arrinta aynu maanta u fadhina waxa weeyaan deeq walaalaheen ay soo bixiyeen oo ay ugu tala galeen dadkooda jilicsan weliba gaar ahaan agoonta inay maxaan ku dhahdaayey xaqal ciid bisha rabadaan ay maxaan ku dhahdaayey ay ciidsiiyaan wixii markaa awooddooda aanba karaankooga ah iyadoo taasi aan ahayn oo keliya waqtigii ugu horreeyey amba markii ugu horreeyey bal ay tahay waqtigii saddexaad waqtigii saddexaad ay bixiyaan sidaad ogtihiinba ururka ummad maasha allah maxayda hadday abaarihii tahay hadday dhan kastaba tahay tallaabooyin badan buu qaaday in badan buu dadka caawiyey bisha rabadaan aynu ku jirno maanta aakhirkeeda aynu taaganahay 100 qoys oo ka mid a qoysaska danyarta ayaa la afursiiyey oo raashinka loo geeyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkan soo qabanqaabiyey hawshan kaltuun ismaaciil ibraahimna iyadana aad baan u salaamaynaa ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro iyo intii kale ka soo qaadayba ururka ummad waa urur aad iyo aad uga shaqeeya danta reerkooda una taakulaya intii jilicsanba ilaahay ka jisaysiyaan leeye geesta kale waxa isaguna dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha jamciyadda ummadal khayriya iidi ismaaciil cabdi oo isagu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii loo soo gaarsiin lahaa dadka danyartan lacagtani sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey 130 qoys oo raashina oo u qaybiyeen dadka danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa bisha barakeysan intii dhugu jiray isagoo arrimahaasi arrimo kale oo faahfaahsan ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi namaha waxaan maanta intaan idii dhiibno aan halka aad kaga tagayno mar walba ururka ummad wuxuu ku dadaalayaa insha allah maanta iyo maalmo kaleba inaanu mar walba idinka warhayno oo wixii ay walaalihiina qurbaha iyo ciddii kale id soo gaarsiinsa id soo gaarsiiyaanba aanu idin soo gaarsiino walaalayaal maanta halka waxaanu idiin soo gudbinaynaa 300 qoys inaanu xoogaa yaro xaqal ciid aanu siino insha allah waxa aad iyo aada u soo dadaalay oo dadaal iyo karti fara badan bixiyey walaalihiina qurba jooga ah anoo weliba si gaara oo aada iyo aada aan ugu ducaynayo uguna mahadcelinayo kaltuun ismaaciil ibraahim oo iyadu u ah barnaamijkan halboole muddona soo waday kana mid ah aasaasayaasha ururka ee lafdhabarta u ah inay habeenii maalin u heegan ugu yihiin inay walaalahooda danyarta ah ama walaalahooga agoomaha ah ay caawiyaan gabagabadii waxa iyaguna dhankooga u mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii deeqdani loo soo gaarsiin lahaa dadkii danyarta ahayd ee lacagtaasi maanta la gaarsiiyey iyagoo si gaara ugu mahad celiyay dadka qurbaha ku nool ee deeqdani ugu soo deeqay iyagoo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen soo qabanqaabiyey sameeyey oonu u mahadnaqayna ilaahay waxay doonayaanee muraadee wanaagsanna midigtaa ka siiyo annaguna waanu u mahadnaqaynaa ilaahay baa mahadleh ilaahay baa mahad loo celiyaa waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaheena muslimiinta ah ee inoo soo deeqday inoo soo gaarsiiyey iyagoo meelo fogfog inooga keenay ilaahay insha allah waxaan u baryaynaa muraadkoodan san inuu siiyo deeqda xasanaadkana ilaahay miisaanka uga buuxiyo xamse jaamix xuseen awowo star tv hargeysa